isu tag iyo talaba uu soo lahaan jiray oo waxba kama tasuumay in kolkuu meel iskugu tago isu tag iyo talaba uu soo lahaan jiray oo kolkuu toban ahaa iyo kolkuu tiray u buuxsamayba iisaanni kali umana talin mana takoorayn isu halkuu taabta waa looga tagi jiray isu tag iyo talaba uu soo lahaan jiray oo wax tolana aliya wuxuu lahaa tiirkii awliyo ee taariikhiheennii haddaan taxa ka soo qaato waxna fiba raggay taabanay tiray iyagoon gaarin talaabada hortaba kagu markuu qaaday tahanteed yari kolkuu hadal turkina reerka taabsiiyey tartan heela lagu kala badshay todhiba waayeenoo kaga taqallus waa kii ka yidhi aabbihiin tabe dibadeedna waa kay waddada dib uga tooseenoo adduunyadaba gaalkii isagu ugu tun weynaaday waa kay tolnima waag degeen gaal todhaad ma leh alla buuri meligii wacays turasha loo siiyey eeyoon yar waa kii tax kale loola soo baxay tallaababa isagoon qaadin oo tuqay calooshiisa dabadeedna waa kii isaga tiilka laga maray rasaas laguma taaxaynin iyo qorigii toosnaaye teerigan gacmaha lagu sitaa lagu tumaatiyayoo isagoo cirka u taagan baatiisa laga maray ragannimo inay tahay sidaa waxaa tilmaamayo sagaal iyo ilaa toban ogaas maqasho taariikhda lixda aqala ciisa jan baan lagaba taabaninoo abidkiiba aqalkaa unbaa laga tilmaamay ragannimo inay tahay sidaa waxaa tilmaamayo tiro uma dhannayn inimadii taa ee noo falay tarin iyo waxbarashada raggaa laguma tuumayne khibradu ilaahay tusay taa ku wadayeen innaguna tan iyo sayid abaatuqa u buuxnaayo tacliintana malyuun iyo lag baa taqallus soo baxay ar waxba kuma taraysiina waa taran hallowdeen taariikhihiinniiba waad wada illowdeen argalin baa naxwaa taakiyoo nii tabaabaray magacaad lahayn baan qalbiga niigu toosiyey shisheeyaha dartii baan ammaan fayska nii taxay haddeed waan cadhoodoo runtaan toos u soo dhigi guri takhallif iyo beenu baa taash u gelisee taariikhihiinniiba waad wada illowdeen ragannimiyo xeerkiiba waad kala tasaastee aqligiinnu inuu timacunaa lagu tilmaamaa tamaajiirun baad iibsateen toban bacayn cayn ciisuu inuu kala tagaa teeda filisiin tuan laga bogsanin baad mid iyo tuur la hadhiisiin shisheeyaha unbaa tiirisiin tiinniyo maqan kolba kii aan tala saaranaad wada takoortiin ar walaala isku tiirtiirsan bay waxu tobnoobaan kuwa iyagu istooganayay way tala ba'ayaan duqoniimo toog xun inay tuini reerkeenno laba tacab khasaariya ninkii timaha kuu fidhe taariikhna umay lihin ilaa tan iyo waa dheer ara ka toosna ciisuw tunkay nagaga joogta